السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا كوبعيو سوفتوير كورسكيني كويك بوك 2016 ayaa noo socday qaybtiisii labaad serviceska. waxaanu marnaa casharkeeni labaad qaybta practicalka. casharkani wuxuu ka hadlayaa how to record the service adeeg aad bixisid saad u korgare lahayd and register customer iyo customerkaaga qaabkaad u diiwaangelin lahayd buu casharkeeni ku saabsan yahay. dhinaca practicalka iga daawada marka aad soo furtid quick bookgaaga marka aad diiwaangelinaysid adeeg waxaad tagaysaa listi item list waad kasii degaysaa. then aan daaqada weynaysiiyo right click baan ku dhifanayaa, new baan sii dhahayaa. marka halkan waxaan ka dooranayaa service. halkaana wax adeega aan qabanay kasoo qaad mobile troubleshooting baan dhahayaa. mobilada ciisa cilad saara troubleshooting baan dhahayaa. halkaana waxaan ka dooranayaa halkaana waxaad ku qoraysaa service revenue baad ku qoraysaa. halkaa service revenue ma ku qortay set up baad ku dhufanaynaa. then income save and close baad dhahaysaa. then okay adeegiisaasaan ku diiwaangelinay kasoo qaad adeegii waan diiwaangelinay hadeer wakaa mobile troubleshooting ka adeegii hore oo default ugu jiro baa jira. marka adeega laakiin anaga diiwaangelinay waa service revenue. customerka si loo diiwaangelinayo waad garanaysaan. waa customer baa tagayaa, customer center baad kasii tagaysaa. customer center kasii tagtaa kan right click si right click ma siisay waxaad ku sii dhufanaysaa new customer ma ku dhifatay. then halkaas magaciisa ku qoraysaa Hussein Saeed Warsame andho Warsame. then information kale hadan ka hayo mobilekiisa, faxkiisa, websitekiisa, emailkiisa halkaas ka buuxinay xafadu dego. halkaasaan okay iska daabanay hadan intaas information man ka hayo. marka hadda waxaan sameeyay adeegna waan diiwaangeliyay, customerna waan diiwaangeliyay. casharkeeni intaas uu ku saabsan yahay. asxaabay like share subscribe. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.